daawadayaal, marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasi kadib, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, waxaanu idiin doorbidnay inaanu idiin soo bandhigno muuqaalkan oo ah muuqaalka guud ee magaalada barakaysan ee Madiina Munawara. Marka insha allahu tacaala ka bogta nadaafadda ka muuqanaysa magaalada barakaysan, dhismayaasha, dadka cibaadada u ordaya, qaabka magaaladu ay u dhisan tahay, insha allahu tacaala barnaamijyo kale ayaynu isugu imaan doonaa haddii allaha awoodda leh ogolaado. maalintii qorax way jirtaa oo waa dalaayado, habeenkiina waa tiirar. Madiina ayaanu dhex maraxaynaa. Allah yaa waxna isaan lagnay xidan bigiin aniga dadka Bilqays magaalada magaalada saab ee huwa akhi mukayyif dan afrika la yaam waxna isaan lagnay xidan bigiin aniga dadka Bilqays magaalada magaalada saab ee huwa akhi mukayyif dan afrika la yaam so masjid Quba alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala praise the masjid and ordered the believers to remain in that masjid.
قاعد نعجيبه مرتايان هدى صوغ الله من هاتي وقايبا حنوك كمين يقايبا سفر كيغي برنامج كيغا ووكا هاس معلو بعد دكور من هلك وعدناها كسعونا وحوي واتمرتي يبض أنا ونكن قلت اسكاني وكفري رايستي مركا إنهنا حلوب هاي هنا إنه بالفكرة كأنه سلا تمرت الموضع. Thank you.